wasiir cabdillaahi abakar cusmaan oo ka mid a xubnaha golaha wasiirada somalilan isla markaana ka mid a qamcaha gaarka ee madaxweynaha gaar ahaan wasiirada ay sida aadka ay isugu dhow yihiin madaxweynaha waxa uu sheegay qorshayaal kala duwan oo ugu horeeyo in xisbiga kulmiye uu muddo shan sano ah oo dambe iyo ta ku sii xigtaba la filayo ajandahooduna uu yahay in sii hogaamiyo somalilan waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka haysta xagga mucaaradka gaar ahaan isagoo mucaaradka somali isagoo gaar ahaan mucaaridka somalilan iyo asxaabta siyaasadda ee dalka ku sifeeyey inaanay jirin haba yaraatee wax mucaarid ururada la furay ilaa iyo maanta xisbiga waxa uu qabsoomay laba shirweyne iyo saddex shir oo kalo goloo dhaxaa xisbiyadan maanta la tartamayno weliba gaar ahaan xisbiga wadani weli ma qabsanin shirweyne siddeeddaa sannadood uu jiray waxa uu suurtagalay saddex jeero uu isugu yeeray shiisigiisa golaha dhexe taas waxay noo muujinaysaa xisbigan inuu gaamuray maanta inuu taagan yahay stage uu hogaamin karo shanta sane soo socdana dalka insha allah waxaan rajaynaynaana inaynu noqon doono shantaa soo socda iyo shan ka dambaysa iyo shan kasii dambaysaba inaynu hogaamin doono waxaan qirayaa xisbigani marka hore bahweyn buu ahaa bahweynta uu xisbigan ahaa gobollada galbeedka wuxuu ugu xoog roonaa gobolka maroodjeex labada gobol ee saaxil iyo awdal doorashooyinkii hore marka laga reebo doorashadii dhaweyd ee madaxtooyada waa lagaga xoog roonaa laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa gobolka awdal iyo saaxil iyo maroodjeexba saan horo weynaynay nambar labaad ku guulaysan doono insha allah hadduu alla ka dhigo waxaan doonayaa inta badan waad ogtiino maanta dee dhammaantiin platformka siyaasiga soo fuusheen siyaasadduna inta badan waxay ku salaysan tahay waa constructive dhibaata ayna haysata dhibaatada ayna haysata waxa weeyaan weliba dhibaato xagga mucaaradka ay nagaga timaadaa mucaaridmo wax la yidhaahdaa iminka ma jiraan laakiin waxaa jira waxa la yidhahda reaction reaction waxaan uga jeedaa xukuumaddu waxay leedahay barnaamij waxay leedahay qorshe shan sannadooda institution aan lahayn ma jiro sababtoo xeerka maamulwanaaga ayna faraaya waxaa jira qorshe sannadeed waxaa jira barnaamijkii xisbiga ee shanta sannadooda markaynu doonayno inaynu noqono mucaarid constructive ah goobahaasaa la baadhbaadha laakiin maaha mucaaridnimadu inan baa la xidhay gurigaygaynu tegaynaa booliskaynu soo caayaynaa booliisku waa institution ka tirsan qaranka institution qaranka ka tirsan oo xeer leh oo nidaam leh waxa dhacaya dhacda yaroo kale waa la istaagaya marka runtii aan waxaan leeyahay aynu hagno mucaaridkana aynu waxbarno aanu dhinaana wax ayga waa banyaal waxaanu haynaa barnaamijkii xisbigaa yaalla qorshihii qaranka labaad baa yaalla institution kastaoo qarankani wuxuu leeyahay 5 year strategic plan buu leeyahay waxaa jira qorsa sannadeed aynu isku mucaaridno aynu isku maxaafidno waxa inoo qabsoomay anigu waxaan ku rajo weynahay oon aad iyo aad ugu rajo weynahay taasaa noqonaysa mucaaridnimada dhabta ah laakiin haddaynu wixii wanaag ah ee inoo kordhay aynu mucaaridno ogow ninka mucaaridkii waa muwaadin ninka mucaaridkii waa cashuur bixiye waxay xukuumaddu ku shaqaysaanaa waa cashuurta adiga lagaa qaado adigoo mucaarida cashuurtaad bixiso ay xukuumaddu ku shaqaysa marka runtii waxaan ku waanin lahaa qoladayna mucaaridka ah ee inta badan miidiyaha la taagan qof la xidhay oo institution maraaya xukuumaddu xukuumadda marka la eego qodobka 123aad iyo qodobka 143aad ee distoorka qaranka ciidanku qaabdhismeed buu leeyahay mandatena wuu leeyahay ninka mas-uulkii ciidanka kama mas-uulaha ciidanku mandate qarankanu siman buu leeyahay marka waxaan jecelahay in badan waxaynu arkaynaa ama institution qaran ama ciidamadii qaranka oo inta badan la wajaafaynayo waxaan is leeyahay waynu ugu nasiib badannahay maanta waxaad ogtihiin waddamada inala jaarka ah marka laga reebo jabuuti waxaad ogtihiin xaaladaha siyaasadeed ay ku jiraan alxamdulilaah ninkii mucaaridka maanta wuxuu haystaa platform aan cidi ku dhibaataynaynin ku tartami karo barnaamijkiisa uu ku soo bandhigi karo lagu dooran karo laakiin aad iyo aad baan u aaminsanahay in nasiib xumo tahay
in maalin kasta dhacdo yar oo institution khusaysa lagu masaalo xukuumadan iyo barnaamijka horumarineed inoo socdo waxaan anigu is leeyahay oo ku raacsan Cabdi Kariim qof kastaaba hadduu imika 10 sanado dib u celiyo meel kasta oo Soomaaliland ka tirsan amba institution kasta oo Soomaaliland ka tirsan amba wasaarad kasta runtii waxa dareemaysaa inaan horumar ka sameynay waxaanu nahay dalka kaliya ee maanta caalamka jira in deyn lagu lahayn deeq la siiyana iska kooban tahay haddana 5 sanado ee ugu dambeeyay amba 3 sanado ee barkii waxaanu taaganahay inaan inflation wax la yiraahdo amba sixir barar deflation iyo inflation labada midna inagu ma dhicin xukuumadda way ilaalisay waxa kale oo wax laga qabtay xaqii shaqada boqolkiiba 22 ayaa shaqaalihii dawladdu koreen sababta dawladda waxyaabaha marka laga hadlayo macroeconomiga oo doorto waxa ka mid ah koow inay wax ka qabato unemployment shaqo la'aanta waxa number 2 yaa inay wax ka qabato waxa loo yaqaano poverty-ga ama faqrinimada waxa qayb ka ah in waxa ka qabato inflation-ka waxa kale oo muhiim ah inay wax ka qabato waxyaabaha loo yaqaano import-ka iyo export-ka sababtoo ah dalku markuu wax soo saar sameeyo waxa yaraanaysa hard currency-gi amba ku tirsanaanta in ku tirsanaanay inay lacag dabadeed marka alxamdulillaah waxa la yahay horumar fiican baan gaarnay rag la doonayo halka ay ka sii qaadaana waa hablaha iyo wiilalsha iyo qorweynta halkan fadhida waxaan ilaahay ka rajaynaynaa guushan gulgul la mid ah inagoo boqolkiiba 7 ama boqolkiiba 5 soo guuleysanay inaan halkan isku soo noqon doono bacda may 2030 keeguna inta badan Soomaaliland waa maalin u gaara may waxay ahayd maalintii Hargeysa la soo galay 2030 keeguna 1988 markaa runtii waxaas leeyahay maalintaasina waa maalin guul inoogu suntan waxaan rajaynaynaa inaan wada guuleysano dhammaanteenba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa Maxamed Cali Haashi Television ka badda caasimada magaalada Hargeysa.